kusoo dhawaada warka subaxnimacalinsida media fadlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saaru gambeelka furuda wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo isniina qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog cabdullaahi goodax barre oo ka badbaaday qarax miino jid loo geliyey isla markaasina xildhibaano qaar ayaa ku dhaawacmay sidoo kale al-shabaab ayaa sheegatay qaraxii shalay makhribkii ka dhacay hoteelkii liida ugu quruxda badnaa ee ku yaalay magaalada muqdisho sidoo kale mas-uulkii lahaa ayaa ka hadlay kolonyo uu la socday wasiir goodax barre oo lagu qarxiyay meel ku dhow beled xaawo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya kolonyo ay la socdeen wasiirka waxbarashada soomaaliya cabdullaahi goodax barre iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa qarax lala beegsaday xilli ay marayeen deegaanka uusi oo u dhow degmooyinka beled xaawo iyo doolow ee gobolka gedo wasiirka ayaa la sheegay inuu qaraxaasi ka badbaaday isla markaasina gaari dambe uu qaraxaasi la kacay qaraxa oo ahaa mid jidka lagu aasay ayaa burburiyey mid ka mid ah gaadiidka wafdiga wasiirka waxaana xubno ka tirsan wafdiga ay sheegeen inuusan jirin khasaare ka dhashay qaraxan marka laga reebo dhaawacyo fudfudud oo soo gaaray ilaalada iyo xubno ka tirsan wafdigiisa oo ay ku jiraan xildhibaan warar madax bannaan ayaa sheegaya in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo la socday wasiirka ay ku dhaawacmeen qaraxaasi kuwaasi oo lagu kala magacaabo maxuud cali magan iyo cabdicasiis dhagaqool wasiirka waxbarashada soomaaliya cabdullaahi goodax barre ayaa shalay galab gaaray magaalada garbaharay ee gobolka gedo halkaasi uu ka dhagax dhigayey iskuul cusub oo halkaasi laga dhisayay si kastaba ha ahaatee xilli halkaasi qaraxa uu ka badbaaday goodax barre ayaa sidoo kale magaalada muqdisho qarax kale gilgilay isla markaasina hoteelka ugu quruxda badnaa soomaaliya ee elid ee ku yaala caasimada soomaaliya gaar ahaan xeebta liida ayaa deblay hubaysan dhexda u galin isla markaasina rag sarsare halkaasi ku dileen isla qaraxii shalay aan ku jirnahay milkiilaha hoteel elid oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday hoteelkiisa xildhibaan cabdullaahi maxamed nuur oo loo yaqaano 30 jir 30 milyan oo ka mid ah golaha shacabka ayaa ka badbaaday qaraxii iyo weerarkii lagu qaaday hoteelka elid xildhibaanka ayaa sheegay in uu ku sugnaa markii uu weerarka dhacayay hoteelka uu milkiilaha ka yahay waxa uu sheegay in ay jiraan dhaawacyo iyo dhimasho waxaana uu tacsi u diray dadkii ay waxyeelada soo gaartay xildhibaanka ayaa waxa uu yidhi dhammaan allah u naxariisto intii ku dhimatay kuna dhaawacantay weerarkii shalay galab ay argagixisadu ku soo qaadeen shacabka soomaaliyeed gaar ahaan hoteel elid oo aan xilligaasi ku sugnaa intii dhaawacantayna allaha bogsiiyo ayuu yidhi waana caafimaad qabaa ehel iyo asxaabaha ogaadaan ayuu yidhi xildhibaanka ku dhawaad 15 ruux ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax iyo weeraro toos ahay lagu qaaday hoteelka lagu magacaabo elid ee ku yaala xeebta liida isla markaasina aada u qurxan wararka qaar ayaa sheegaya mas-uuliyiin sarsare in halkaasi laga soo badbaadiyey walow aan magacyada rasmi ah la soo shaacin ilaa iminka dhinaca kale ururka al-shabaab oo ka hadasha weerarkii lagu qaaday hoteel elid isla markaasina ku faantay kooxda al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii qaraxa ku bilowday ee lagu qaaday hoteel elid ee ku yaala xeebta liida ee magaalada muqdisho kooxda al-shabaab ayaa sheegatay inay fulisay weerarkaasi isla markaasina ay u suurto gashay inay gudaha u galaan hoteel elid oo hoteel si casri ah loo dhisay isla markaasina ammaankiisu aad u adkaay waxa ay soo qoreen ay yidhaahdeen al-shabaab ayaa weerar culus ku qaaday hoteel uu leeyahay xildhibaan ka tirsan dowladda oo ku yaala degmada cabdicasiis ee magaalada muqdisho ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay ururka al-shabaab al-shabaab waxay sheegtay in marka hore hoteelka weerareen ay ku sugnaayeen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda sida ay kooxda sheegatay inta la xaqiijiyey ku dhawaad 16 qofood ayaa ku geeriyootay weerarkaasi ay al-shabaab sheegatay oo lagu qaaday hoteelka wararka qaar ee warbaahinada caadiga ah ayaa waxa ay sheegayaan ku dhawaad 15 qofood sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ku dhawaad 3 ruux welina waxaa socda gurmadka dadka oo isla markaasina la baadigoobaya maadaama dhismaha aad u weyn yahay isla markaasina aad u dheeryahay hase ahaatee wararka ayaa qaar sheegaya in mas-uuliyiin sarsare halkaasi laga soo badbaadiyey dadka weerarkani ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimihii xiriirka gobollada ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya cabdirasaaq cabdullaahi cabdi iyo daahir cali oo ka tirsanaa howlwadeennada wasaaradda gaashaaniga dowladda federaalk soomaaliya sidoo kale waxaa dadka ku dhaawacmay ka mid ahaa wasiirka howlaha guud ee galmudug axmed washington sawir qaade maxamed caraaye foorno oo telefishinka qaranka soomaaliya ka tirsan iyo fanaanad vaisa bella oo ka tirsan kooxda heegan si kastaba ha ahaatee xaali fiidkii ayaa lasoo afjaray weerarkaasi dhinaca kale madaxweynaha puntland oo dib ugu soo laabtay magaalada garowe madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdullaahi dani wafdi oo hogaaminayo oo safar shaqo maalmihii ugu dambeeyey dalka jabuuti ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada garowe ee xarunta gobolka nugaal garoonka diyaaradaha ee garowe waxaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda axmed cilmi cismaan garaash guddoomiyaha golaha wakiilada cabdirashiid yuusuf jibriil guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada abuukaati cabdicasiis cabdullaahi cismaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ismaaciil maxamed warsame golayaasha saraakiisha ciidanka madaxweyne dani ayaa waxaa laga sugayaa inuu tago magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug uu uga qayb galo shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedada waxaana la filayaa inay tagaan
halkaasi asiga iyo madaxweyne axmed madoobe balse warar qaar ayaa sheegaya inay ka diidan yihiin isla markaasina waxa uu yidhi waan ka fiirsanaynaa shirka dhuusamareeb maadaama ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisii ay dhacday isla markaasina wixii lagu heshiiyo aysan jirin xukuumad fulisa taasina aysan macquul ahayn maadaama farmaajo dami ciise uu horay baarlamaanka federaalk soomaaliya ugu soo sheegay maalin dhaweyd fiidnimo isniin ah qodobaxasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog war degdeg ah qara xooggan iyo dableg hubaysan ayaa waxay galeen hotel elit isla markaasna xeebta liida ku yaala si kastaba haatee mas-uuliyiin culus ayaa halkaas ku dhintay qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen ilaa iminka ayay ka dhex dagaalamayaan hotelkii xeebta ugu quruxda badnaa ee ku yaalay isla markaasina uu lahaa xildhibaan si kastaba haatee qaraxyo waaweyn iyo rag ayaa iminka dagaalamaya faahfaahin dableg ka tirsan ururka al-shabaab oo galay hotelka elit iyo dagaal iminka socdo waxaa soo baxaya faahfaahino dheeraad ahi oo laga helayo qarax iyo weerar toos ahi oo lagu qaaday hotelka elit ee xeebta liida oo ka tirsan degmada cabdicasiis ee magaalada muqdisho isla markaasina rag sarsare iyo xildhibaano wasiiro agaasimiyaal kulli halkaas ay ku sugnaayeen weerarka ayaa ku bilowday qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lala beegsaday qeybaha hore ee hotelka kadib waxaa la maqlay rasaas iyadoo dable hubaysan ay ka tirsan ururka al-shabaab ay gudaha u galeen hotelka sida laga soo xigtay dadweyne ku sugnaa goobta uu qaraxa iyo weerarka tooska ka dhacday sidoo kale ilaalada hotelka ayaa dagaal la galay dableyda weerarka hotelka kusoo qaaday waxaana weli socda rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac kooxo hubaysan oo ka tirsan xiriirka al-shabaab argagixisada al-shabaab ayaa weerar loo adeegsaday qaraxyo iyo dabley hubaysan ku qaaday hotel elit ee ku yaala xeebta liido ee magaalada muqdisho rasaas ayaa hadda ka soconaysa gudaha hotelka ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda warfaafinta qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ee gaarka ahi waxaa cakiran xaaladda goobtaasi iyadoo dad badani ay go-doon ku jiraan gudaha hotelka waxaana gaari ciidamo badan oo kuwa amniga ahi oo wada howlgala samata bixin ah welina ma cadda cidda rasmiga ay ku dhimata hase ahaatee wararku waa iska soo daba dhacaya iminka sidoo kale war iminka soo dhacay wasiir iyo mas-uuliyiin dhimasho iyo dhaawac ku noqday weerarkii hotelka elit haddaba magacyadii alasaag ayaa iminka lasoo gudbinaya waxaa isa soo taraya warar hordhac ahi oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarkii isugu jira qaraxyo iyo mid toos ahi oo ka socda hotelka quruxda badnaa ee elit ee xeebta liida ku yaalay ee magaalada muqdisho gaari qarax laga soo buuxiyey ayaa lagu dhuftay albaabka hore ee hotelka waxaana gudaha u galay dabley antiradooda la ogeyn oo ka tirsan ururka al-shabaab kuwaasoo ka dhex dagaalamaya gudaha hotelka oo dadweyne badan iyo mas-uuliyiin kale ay ku jireen ugu yaraan shan qof ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen halka qaar kalena ay ku dhaawaceen waxaana suuragal ah in khasaaraha nafeed uu intaasi ka badan karo maadaama ilaa iminka weerarka uu sii socdo dadka ku dhintay weerarkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa allaha u naxariistay agaasimihii xiriirka gobolka ee wasaaradda warfaafinta cabdirasaaq cabdi sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda wasiirka warfaafinta dowladda dalka soomaaliya maxamed cabdixayir maareeye ayaa ka tacsiiday geeridii agaasimihii xiriirka gobolada iyo wasiirada iyo dadkii kale ee ku dhintay weerarkii ka dhacay liido wasiirka howlaha guud iyo guryeynta galmudug axmed dhiblaawe ayaa dhaawac ka soo gaaray sida ay xaqiijiyeen ila wareedo lagu kalsoon yahay waxaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii dhaawacmay sawirqaade maxamed cabdi xuseen oo ka tirsan howlwadeenada tv-ga qaranka ee ku hadla codka dowladda federaalk soomaaliya iyo fanaanad vaisa bella oo ka tirsan kooxda heegan ee ciidamada booliiska soomaaliyeed maxamed ibraahim macalimo oo ah xoghayaha guud ee ururka iskutaga suxufiyiinta soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadkii kasoo badbaaday oo gudaha hotelka ku jiray xilliga weerarka waxaana la fadhiyey xilligaasi agaasimaha dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta oo halkaasi ku dhintay rasaas xooggan ayaa weli laga maqlayaa gudaha iyo hareeraha hotelka elit oo ay ka dhex dagaalamayaan dabley ka tirsan al-shabaab iyadoo ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallada lagu soo afjarayo weerarkaasi laguna soo badbaadinayo dadweyne ku go-doonsan halkaasi oo xaalad ilaa iminka cakiran si kastaba ha ahaatee fadlan nala joog wararkii ugu dambeeyey ayaa iminka soo tibinaynaa waxaa macquul ah in halkaasi tirada dhimashada ay sii badato mas-uuliyiin aad u fara badan ayaa iminka laga soo badbaadinayaa